taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland ayaa gaaray degmada Farweyne ee gobolka Maroodi Jeex halkaas oo xariga kaga jaray saldhig si casri ah loo dhisay oo ay fuliyeen injineerada ciidanka booliska Soomaaliland. Xaflad kooban oo lagu qabtay barxadda hore ee saldhigga waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Yurub Abiib, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, mas-uuliyiinta degmada Farweyne, hoggaanada kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliland, mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo casumay. Qaar ka mid ah shacabka degmada Farweyne ayaa ciidanka booliska Soomaaliland uga mahad celiyey dhismaha saldhigga. Dhismaha quruxda badan ee ay noo dhiseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhismaha aynu dhex joognaana qurux badan yahay oo uu yahay dadka deegaankani marka uu eego xaaladaha uu ku soo jiray macna dhismo aanu imika macna aad ugu faraxsan yahay si xad dhaafa. Saldhiggan aadka u qiimaha badan ee quruxda badan in badan baan ku fekeray oo aan ku haminay oo aanu isku daynay in saldhiggaasi dhismo. Saddex sanaanu miisaaniyadda ku daray dowladda hoose, masay suurto gelin inuu dhismo? Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Soomaaliland Yurub Abiib ayaa iyaguna ka hadlay xafladda, waxaana ay ku dheeraadeen muhiimadda saldhiggani ugu fadhiyo amniga deegaanka. Waan filaya inuu yahay saldhigga ugu weyn ee degmooyinka Soomaaliland ee ka baxsan magaalooyinka waaweyn laga dhisay. Waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii muddada yarayd uu xilka hayay kor u qaaday moraalka iyo ahmiyadda ciidanka. Haddaanay jirinayna waxba kala soconahay, ninba meel buu difaacayaa militarigu cadowga dibadda inaga difaacaan, bilayskuna waxay naga difaacaan, haddii loo baahdo kadibaddana way difaacayaan. Laakiin waxay shaqadoodu tahay inay dadkeena gudaheeda ay ka shaqeeyaan iyo dalka gudihiisa oo ay naga qabtaan nacabka iyo tuugta iyo dadkayna baadhanaya ka dinaya. Waan soo dhaweynayaa saldhiggan dhismihiisa madaxdii dhisaysay iyo bilayska aad iyo aad baan ubogaadinay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa ugu dambeyn ka hadlay goobta. Waxa uu ka sheekeeyey aqoonta durugsan ee qaybta dhismaha ee ciidanka boolisku ay u leeyihiin dhismayaasha kala duwan ee ay fuliyaan, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda amni ee saldhiggani uu ugu fadhiyo guud ahaan Soomaaliland. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka dhismaha ciidanka booliska. Hoggaankaasu waa tiim adag oo farsamayaqaankiisii wastaadkiisii wata, nijaarkiisii wata, biralaabkiisii wata, balanbalkiisii wata, qaab kasta oo dhisma leeyay iyo dibartmenti kasta oo dhisma leeyay wata. Waxaa kaidinkaga filan hadday tahay madaxda halkan fadhida ama dadweynaha halkan fadhiya iyo ummadda kale daawanaysaba, saldhigga ay dhiseen ee quruxda badan ee adag, haddaad doonaysa raashin macaan aad karsato waxaa la yidhi xeeradiisa la samaystaa. Tiimkaas baan runtii aad iyo aad iyo aad ugu Khaalid Mahdaleeli, Telefishanka Sahan.